السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعنا ونعكسن داود يال هلكن هو جنل كحكت دعوني ككسر دواذا وركي وجودا بيجي حيث دا كسر دح صبونا تيه ودن كجينها يسوع كلا جزيرة ده وشكتو إن كتر سنت هاي تايوان وحنا هلكن إذا كوسو وجود بين دونا وركي وجودا بيجي صاحب يال تاريخ دا تايوان يسوع كلا وح وصل ككوها يو علاضها مركزي هاتن كسر صبونا ذي labadan markaasi wadan ee isku dhaw laakiin Taiwan in ay wadan tahay markaasi uu diidan yahay dalka Shiinaha oo aqoonsan jasiirad ama gobol isaga kamida soo dhawaada saaxiibyal waxaanu ku bilaawayna muxuu salka ku haya dagaalka u dhaxeeya labadan qaybood Taiwan waxay 180 km u jirtaa jamhuuriyadda dadka ee Shiinaha labada dhinac oo af iyo awowe wadaag ah waxa markaasii ka dhaxay cadawtooyo salka ku haysa nidaamka siyaasadeed dhinaca kamid ah marin biyoodka kala qaybiya waa dawladda Beijing oo hoggaanka u haysa nidaam shuuci ah oo dadka uu xukuma ay gaarayaan 1.3 bilyan oo qof kuwaas oo hal xisbi ka amar qaata dhanka kale waxa degan Taipei oo maamusha jamhuuriyad dimuqraadi ah oo dadkeedu ay gaarayaan 3.2 milyan oo qof Xiisadda ka taagan Taiwan ayaa cirka isku sii shareereysa kadib markii ay booqatay afayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi. Talaabadan waxay sii xumaysay xiriirka Washington iyo Beijing. Xudunta kala qaybsanaanta ayaa ah in dawladda Shiinuhu ay Taiwan u aragto gobol ka go'ay oo ugu dambeyntii ka mid noqon doona jamhuuriyadda dadka ee Shiinaha. Laakiin dad badan oo reer Taiwan ah ayaa u arkay jasiiradda Taiwan inay iskeed isu maamusho oo ay noqoto qaran gaar ah. Madax bannaanida haddii si rasmi ah loogu dhawaaqo iyo haddii kalaba dadkii ugu horeeyay ee la yaqaanay ee Taiwan waxay ahaayeen qabiilo Austronesia ah kuwaas oo markaasii loo maleeynaayo inay ka yimaadeen koonfurta Shiinaha ee casriga ah jasiiradu waxay u muuqataa in ay markii ugu horeeyay ka soo muuqatay diiwaanada Shiinaha markii boqor qarniyo hore talinayay uu u diray ciidan sahmiye aaga waa arrin markaasi ay Beijing u isticmaasho taageerida sheegashadeeda dhuleeda kadib muddo kooban oo ah gumaysigii Netherlands 1642kii ilaa 1616kii Taiwan waxaa maamulay boqortooyadii Qing ee Shiinaha laga soo bilaabo 1683kii ilaa 1859kii waxaa jiray dagaal sokeeye oo ka qarxay Shiinaha kaasoo ciidamo u hoggaaminayay Jiang Kai-shek ay ku jabiyeen ciidankii shuuciga ahaa ee Mao Zedong. Dadkii ka soo haray dawladdii KMT ee Qiang iyo taageerayaashooda oo dhammaa ilaa 1.5 milyan oo qof waxay u qaxeen Taiwan 1994-kii. Kooxdan oo loo yaqaan dhulweynaha Shiinaha ayaa sanado badan gacanta ku haysay siyaasadda Taiwan inkasta ah oo ay 417 kaliya ay ahaayeen dadweynaha Qiang wuxuu dawladda dibad joog ah ka dhisay Taiwan taasoo uu hoggaaminayay 25 sanadood wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Jiang Jingkuo ayaa ogolaaday dimuqraadiyad badan kadib markii uu xukunka qabtay waxaana markaasi uu iska caabin kala kulmay dadka deegaanka oo ka carooday xukunkii kale taliska ahaa waxana uu cadaadis kala kulmay dhaqdhaqaaq dimuqraadiyadeed oo sii kordhaya madaxweyne Li Teng-hoo oo loo yaqaanay aabaha dimuqraadiyadda Taiwan ayaa u horseeday isbeddello dastuuri ah wuxuuna aakhirkii sameeyay sanadkii 2000 dariiqii loo doortay madaxweynihii ugu horeeyay ee aan ahayn KMT Jiang Shuo-bian sanadkii 2000 muranka labada dhinac u dhaxeeya wuxuu soo taagnaa tan iyo 1994-kii maalmihii u dambeeyay wuxuu sii xumaanayay markii ay Taiwan booqatay afayeenka Kongareeska Mareykanka Nancy Pelosi Taiwan waxaa laga hortaagan yahay in ay yimaadaan hay'ado caalami ah taasoo maqaamkeeda aan la cayimin uu ku xadidayo in ay hesho aqoonsi caalami ah waxaa jira khilaaf iyo jahwareer ku saabsan waxa ay tahay Taiwan waxay leedahay dastuur u gaar ah hoggaamiyeyaal si dimuqraadi ah loo soo doortay iyo ilaa 300,000 oo asgar shaqeynaysa oo ka tirsan ciidamadeeda qalabka sida xukuumadda Jiang ee dibad jooga ahayd ayaa markii hore sheegtay in ay matasho Shiinaha oo dhan
taasoo ugu talagashay in ay dib u qabsato waxay ku fasirtay kursiga Shiinaha ee golaha amaanka ee qaramada midoobay waxaana dalal badan oo reer galbeedka ah ay waaqoonsadeen in ay tahay dawladda kaliya ee Shiinaha hase yeeshee sanadii 1907-maadkii dalalka qaar ayaa bilaabay in ay ku doodaan in ay xukuumadda Taipei aan loo tixgeli karin wakiil dhab ah oo matala boqolaal bilyan oo markaas qof oo ku nool dhulweynaha Shiinaha kadib 1907-kii qaramada midoobay waxay u beddeshay aqoonsi diblomaasiyadeed oo ay siisay Beijing halka banaanka loo tuuray dawladdii xilligaasi ka talinaysay Taiwan sanadkii 1907-kii Shiinuhu wuxuu kaloo bilaabay in uu furo dhaqaalihiisa isagoo aqoonsan furashada ganacsiga iyo baahida loo qabo horumarinta xiriirka Mareykanku wuxuu si rasmi ah xiriir diblomaasiyad ula sameystay Beijing 1907-kii waxay markaasi ka dambeeyay tirada dalalka aqoonsan xukuumaddii Taipei si diblomaasiyadeed ayay hoos uga dhaceen waxayna markaasi noqdeen ilaa 15 dal hadda inkastoo ay leedahay dhammaan astaamaha dowlad madax bannaan iyo nidaam siyaasadeed oo ka duwan Shiinaha heerka sharci ee Taiwan wali macda dhinaca kale madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in isaga iyo dhigiisa Shiinaha Xi Jinping ay ku heshiiyeen in ay u hoggaansamaan heshiiska Taiwan Mr. Biden wuxuu u muuqday in uu tix raacayo siyaasadii Washington ay ahayd in kaliya ay jirto hal China taasoo uu ku aqoonsaday Shiinaha kuna qaadacay Taiwan si kastaba ha ahaatee heshiiskan ayaa sidoo kale u ogolaanaya Washington in ay sii wado xiriir aan rasmi ahayn oo ay la leedahay Taiwan ku dhawaaqista ayaa imaaneysa iyadoo ay sii kordhayso xiisadda u dhaxaysa Taiwan iyo Beijing Shiinaha ayaa 4 maalmood oo xiriir ah u diray aagga difaaca hawada ee Taiwan tiradii ugu badneyd oo diyaaradaha dagaalka ah taasoo falanqeeyayaasha qaarkood ay ku sheegayaan in loo arki karo digniin loo dirayo madaxweynaha Taiwan ka hor maalinta qaran ee jasiiradda Taiwan waxay leedahay dastuur u gaar ah military iyo sidoo kale hoggaamiyeyaal si dimuqraadi ah loo soo doortay waxayna si isu aragtaa in ay markaasi tahay dowlad ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale Beijing si kastaba ha ahaatee waxay markaasi u aragtaa Taiwan in ay tahay gobol ka go'ay amarna meesha markaasi ka saari mayso in ay suurtagal tahay in xoog loo adeegsado si looga gaaro midaynta jasiiradda wasaaradda difaaca ee jamhuuriyadda Taiwan ayaa shaacisay in 30 diyaaradood oo Shiinuhu leeyahay oo 3 meelood 2 meelood yihiin kuwa dagaalka ay galeen dhanka koonfur galbeed ee aagga difaaca hawada Taiwan wasaaradda gaashaandhiga ee Taiwan ayaa sheegtay in ay diyaarisay gantaalada difaaca hawada si ay ugu jawaabto daandaansiga Shiinaha Taiwan oo ah jasiirad ka madax bannaan maamulka dalweynaha Shiinaha ayaa xiriir aad u dhow la leh Mareykanka oo si buuxda markaasi ugu ballan qaaday in uu ka difaaci doono duulaan kasta oo Shiinuhu ku soo qaado dhulkooda Beijing ayaa ku andacoonaysa in jasiiradda Taiwan oo ah dowlad iyadu iskeed markaasi isu maamusha ay ka tirsan tahay dalweynaha Shiinaha arrintan ayaa ku soo beegatay waxyar kadib markii Mareykanku uu si cad u sheegay inuu difaaci doono Taiwan haddii Shiinuhu duulaan uu ku qaado jasiiradda Taiwan ayaa xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi oo aad u ballaaran la leh jamhuuriyadda Somaliland oo ay duruufo badan oo caalami ah labaduba ay wadaagaan